داود يا لسكسون نقد ونعكسن سيلد حولها لوك اللي يبصدو إما قالد بور أما أو سحر برر كوسامين حوق لكويا شيء صدفة فاين توركن ناقو إيجيو علي إسماعيل عري علي وهين وحمدوين كيو قدام بيه سيلد حولها كتال مقالة دابور اما سيوين لوغة دريم ييه وصداع كو يميد سيلد داس تاسو دغدغا قيدا اغان عسي كتير سنا حولها نول اي ديباد لوردو فيو كواسو مربا مركا قدام بيسا هوسو سيداع يي هسي آتين لبادي تطباد يو قدام بيه ايا سيلد داس وحا سامين ادا كو يشي سحر برر كا دلكا كجرا تاسو اي كجدوان تاي سيلدها حولها لغو كلاي بسدو اي كجرا قبلدا اي دقموين كا دلكا انتيسا اكلا وحانا حولها اداد كميغا ككينا لغاقا يبسدا لعقتا ايتوبيان كا سيلد داس او موقتا ميد ان warka hayn wacyiga ka jira dalka arintaas ayaa ah mid uga sii dartay dadka danyarta ay xoola dhaqatada ee awalba xoolahoodii ay abaartu ku hawshatay taas oo keentay in xoolihii ay gagida keeneen ay goyn la yihiin raashinkii ay damacsanaayeen in ay ku bedeshaan hadaba qaar ka mid ah dilaaliinta sayladaas oo ka warbixiyay arintaas ayaa sheegay buu wanaagsan yahay saaxiibkoo cirku nagu maraya cirku nagu maraya meeshii u dambaysay buu maraya saaxiibkoo nagu sidax dhaqaaqeen ah way nagu sii kaayay wallahi dadka aad u liita marka la eego ee bararka iyo saxiir bararka iyo lacagta hoos u dhacday Itoobiyaan ka marka la eego aad bay dadka u liitaan ha yeelay lacagta wax laga iibsadaa riyal hadii badeecadii laga mahadayo badeecadii riyal lama sii sarayo way yahay dhinaca kale lacag Soomaaliyeed oo labato la xoolan naga iibey la leeyahay ilaa hadda maydi soo martay ma ka iibsanay laga ma iibsanay suuqana lama keenay lacag Soomaali wax leeyahay lama keeno doola ee riyalka hoos u socdoon baa laga iibsadaa baalka lagu dhaqmaa oo lagu isticmaalaa waxa ku waran waxa weey saameynta lacagta dhaxda Itoobiya iyo meesha lagu kaleey xoolaha dollar lagu ma kaleey iibsadaa Soomaaliland lagu ma kala iibsado waxaad midna ma arkeen aan cashna lagu ma kala iibsado hukoomada dowladda soo faragelin wararta hala dayaan way naga diiday taas baa horta dadka gida ee hoola keenaya waad kala xidhiidheen miyaad u tagtay waad kala aral deed ayaa kala aral degba jalaq maysi waxaan ku sheegaynaa dadkii dhibaatada saaysay abaarina way jirtaa cagaan saddex lacag ayuu isdilaya dunida boor baa ku tanashay qaybtan waxaan waa riyal yaa khatar ta gudub halka ama soo gaar waxa la wax bisina waxa wax neef wax laga sanayaa inta lama riyal dollar baa Soomaaliland Soomaali lacag Soomaaliland waxa baa biyo raashiga dollar baa lagu iibinaya raashiga dollar baa laga iibinaya lacagta hore ana wax lagu iibinaya Soomaaliland dollar bir baa lagu iibinaya ma koob ka shaamana dollar weyn neef ka wax la sinaa 150 laana oo birto marka la bedelo 150 laan neef weyn yahay raashiga waxa laga iibinaya dollar haafsan korba gooyriya ama hafariisa raashid neef ka dhan neef ka dhan erka loo soo qaadin.